بسم الله الرحمن الرحيم لباتن كي مارس لباكون لبيا لباتن مركلة وحان جوغنا دقمدا كاران اي قبل كبنادر هل كاسو دور جيرو هرو عن شاقني ان او سعودو ان مغالا دن بغدشي عاسمة دا قبل كبنادر اي كاسعودان هاول قلو الى سد هاول قل اه هاول قل كالا دقالن كمغادرات كا هاول قل كالا دقالن كبرعد هو بيسن اي هاول قل كالا دقالن كغارجتا اي كاسعودا غيب تقودي بلوش كا قبل كبنادر كاسو لغو حقي جنو يأمنقي حسلوني دا مواطنين تا كل قن مغالا دا عاسمة دا مغدشي نواحي جيدي sida hadda aad ku arkayseen gudaha saldhiga degmada Kaaraan waxaan ku soo bandhignay eedaysanayaal iyo muqaadaraad marag muujin muqaadaraad ka kooban xashiish calaq iyo daawooyinka nooc amaanka dowriga loona isticmaalo muqaadaraad ahaan oo howlgalkii la dagaalanka muqaadaraadka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir howlgaladii ay sameeyeen ay gacanta ku soo dhigeen waxaan dhowr jeer hore hore u sheegnay in muqaadaraadku uu yahay qodobka ugu weyn ama ugu badan ee sababa in dambiyo ay dhacaan isla markaana dambiyadii hore u dhacay ay soo laabtaan howlgalkan ciidanku ay sameeyeen waxaa lagu soo qabtay eedaysanayaashii gacanta ku hayay muqaadaraadkaas muqaadaraadku indhihiina aad ku aragteen oo kab kooban ilaa lix jawaan oo xashiish ah calaq ku jira caagag yaryar oo iyagana loo isticmaalayay in loo isticmaalo in maanka lagu dooriyo iyo kaniiniga nooca kaniiniyaasha ka mid ah muqaadaraadkaas isagana loo isticmaalayay muqaadaraadka aan gacanta ku soo dhignay iyo kan guud ee la dagaalamayno ciidanka booliska Soomaaliyeed gaar ahaan taliska booliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir oo la dagaalamayo ayaa ka kooban muqaadaraadka nooca la beerta ah muqaadaraadka nooca la qaso ama shushubka ah ee calaqay wixii la halmaala ah iyo muqaadaraadka nooca kale ee kimikaaliska ah manufacturedka ah ee kaniiniga ahaanta loo isticmaalo dhammaan howlgalladaasi way socon doonaan بعدما بشر رمضان أي نقصوا فضل هذا هنا هول قالوا أنت ويكسي كرني دوران بإذن الله الباري مر والبا أو هول قال كقول يستنى تيجوين كيس قعدت نقصوا دقيا شعب كقصوا بندق دونا وعند رجع روح روح وش يعني المغادرات كوي هاي وحياة بها سبب دمبيد إن دعان سونا لا لابتان سيدا سلم بدا حدان عيد وقلان إن شعب كنا دباتيسو دولة هي سيستم كي أمد الصومالي اسكدوا من قوارض سلمة إن دقالنين sababta qawaarijta loola dagaalamayo waa in dadka ay dhibaato ku yihiin marka cid walba oo dadka dhibaato ku ahna sidaas iyo si la mid ah ayaan ula dagaalami doonaa howlgalkani wuxuu saameyn doonaa dadka beera xashiishka wuxuu saameyn doonaa dadka soo transport gareeya ama soo daabula dadka dhil riska ay ka ganacsada iyo dadka muxuu ahaayay isticmaala kaliya kuma eka dadka isticmaala aan kula dagaalano howlgalkan waa ballaaran yahay waana dhinacyo badan yahay howlgalada kale toona sidaas oo kale to wixii ka yimaada ayaan soo bandhigi doonaa ummadda Soomaaliyeed si ay u ogaadaan isla markaana nooga gacan siiyaan baraha iyo meelaha xaafadaha lagu yaqaan shacabka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in lambarka gaaban ee 99 hag dadku ila soo xariiraan isla markaana la ogeysiyo goobaha looga ganacsado ama laga helo muqaadaraadka noocidan oo kale taasi ummadda looga qabto waa maasantii shirkeena jaraa'id qaybta la dagaalanka muqaadaraadkan maanta intaas uu nooga siman yahay waa maasantii assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh